إن كبدن لبا بقول يا لحن أرداء يا ما أنت كغلين شبيي جامعة ألف يونيفرسيتي فرع إذا ما قرر ذبرع كواسي أوردا ما يستي كل يدها عافمات كا أي سي تي جاي يصيد أكلا سوشيال ساينس كا تفعدنا أن غور ستي سد حدا كغلين شبيسا جامعة داسيا يا وح مناسبة بلاران لوجو قبتي هول كافي أي ما قرر ذبرع يدون أي كسو قيب قلين مسؤولين كسوعي حكومة دا سومالان أصحاب تقرن كي مامل كسرية جامعة ألفا قدوميها جامعه الفا فرع عيد مغارده برعو عبد الغني ابراهيم حسن iyo قدوميها غوده جامعه الفا بروفيسور عبد الرحمن محمد مال وغو هرنتي halkaasii ka hadlay ayaa hanbaliyay ardayda ka qalin jabisay jaamacada waxayna sheegeen in ardaydan ay maanta soo saareen ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa markii aan arkay natiijada gudoomiyaha jaamacada alfa fariida burco ee uu soo gudbiyay ragtada guud ee jaamacada alfa markii aan ku qancay warbixinta uu ii soo gudbiyay akadeemiga dhinka ama gudoomiyaha xugeenka guud ee jaamacada alfa markii aan arkay cutubka shanaad ee sharciga jaamacadda qodobkiisa 28aad markii aan arkay qodobka 19aad lambarkiisa 4aad ee dastuurka dalka waxaan halkan ka cadeynayaa in ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa ee halkan fadhida ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriiga koowaad maanta laga bilaabo taariikhdu ay tahay 10/9/2019 ay ka mid yihiin aqoonyahanka wasiirada wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha qoyska hinda jaamac gaani wasiirka xirirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka maxamed xaaji aadan iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga uu cid faisal cali waraabe oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hanbaliyay ardaydan maanta qalin jabisay waxayna halkaasii uga soo jeediyeen hadalo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin arday ee isugu jira hablaya inamo ee bartay fakalada kala duwan ee jaamacadda alfaam maanta waxaan u nimid idinka hambaliyadiina iyo inaan idin la qaadano dabaaldegina iyo farxadina aan idin la wadaagno waxaan idin leeyahay hambaliyo arigu waxaan doonayaa cilmi baadhista ugu horeysa ee aan samaysaa inaan kula tartantaan jaamacadaha somalilan iyo aqoonyahay taasi waxa weeye inaynu xal u helno qabyaalada dowladeed tacliinta aad barateen dee codkiida ha la maqlo oo idugiyaan codka caaqilka ee jaahilku iska cod dheeraane codkiina wanaagsan dadtisbarawdamucaarad baan ahoo waxa jira dadka kama xishaarno waa shaqadaan qaranka u hayna siduu kaasi ugu hayo inuu waxdi baro annagu waxaan u haynaa inaanu sheegno intaa ka socda bari saaxiib ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda hambaliyay ardaydani mahad celinaya maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii hormuud u noqday inay soo bandhigaan arday qiimo badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda runtii maskax badan ay geliyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan kale oo u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay 206-ka aqoonyahan inay halkan soo gaaraan oo ay ugu horeysa jaamacadda Alfa waalidiintiidii ku soo tabcay iyo ardayda u dhabar adeegtay inay xaqiijiyaan hadafyadooda mid ka midaba aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay ay shahaadooyin gudoosiyeen ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco Shaafici Maxamed Ibraahim telefishinka caalamiga ee Somali Cable magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer